بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد بهذا صحافة الصومال أنا شرفت له شعبك الصومالي لان انت دلك تشوكتي تدافع دوني دكو سوغنبا وحن كو سلام الله سلامة الإسلام كا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومية حسبك مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرم أنت حلقا وأكيد كلا حد لي سكوا بنا وحوغا حد لي حقوقها الدستورية والضمانات قاعدي دستوركو موادينين تسوماللا أي كوكا تهي أركتدو دا السياسي إنه كتبين كريان قول إنه كتبين كريان قرار قدوميو حكو باقي تاقيرياشا قبل كمرودشاح إنه يسوقو إمادان حارون تحس بيقا المقالة دا هرقيسا سيما داحت حس بيقو فريمو دانو أهدالك ayu fara waxan mar labaad u sheegaya faraya taageerayaasha lixda degmada ee gobolka maroodi jeex baaqi gudoomiyuhu diray inuu bartiisi taageeyo bari toole 8 subaxnimana xarunta xisbiga inay iimaanayaan aanu waxna iska bedelin sidinaay qoloyinki xukuumadda u hadlay ilaa galabta tiradoodu tobanayada gaaraysay ee gudoomiyaha u jawaabay waxay loosan yihiin ay indhaha iska tirayaan ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay loosan yihiin dastuurka iyo damaanadda muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka sulteeka leeyahay sulteeka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina wuxuu soo qaaday maatada milcida fadhida inuu naseexaynayo 10 sano isanka la gelaysaa muddaxileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo hooyooyinka uu qaadayo ee mas-uuliyaddiisa u dayacay markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaanu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla 30 kaynana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu Britoole caasimada gelinayo waanu ka warqabnaa waanu ognaa wixii ka imaada Britoole caasimada iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana sulteeka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday wuxuu cirra ku baaqina suuq maahe waa xarunta xisbigana adna joojin maysid mid kalena joojin maayo taageerayaashana waa lagula hadlaya xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeerno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer nambar 2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fadsaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karayaan ciidanka booliska waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee Britoole dareenka mas-uuliyiintooda dhagaysanaya ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada Britoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo intay socoto occasionka gudoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uula cid kale uguma imanaysa nabadgelyada haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhagaysanaysa fariimaha madaxdooda waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka maroodi jeex ballankii gudoomiyaha waxba iskamay bedelin waxaanay inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlayay qaylinaya iyagaa sharciga ilaalin waayay waxaa laydii sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.